sisi hatujui madama jina la Allah limeandikwa kwenye kiatu, sisi tunamhukumu huyo huyo aliandikwa hapa. Kama si yeye ajitokeze wazi na aseme hii ho chinjo sio mimi, ni mtu fulani. Hizi ni ndala tena umetengenezea wa kina mama. Na nasikia ziko aina nyingi za wanaume za na za wanawake. Sheikh ile mimi alivokemea na ameahidi baraza la سبحان الله ان اصحابي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وولاشين عن فاشيون او اذن لك مركل انت ايو مقال حيس بدن اصحابي الهي هنغي حجابو عذر كحنك لا شيغايو الهي هن انت سلام الله كحجابو ان اصحاب تقالي هو وجدين فيديو اهبط الي كرسو مقعي واركيسين اصحابي حتى الي كرسو علينا kumbalisha na Uislamu, sisi hatujui madama jina la Allah limeandikwa kwenye kiatu, sisi tunamhukumu huyo huyo aliandikwa hapa. Kama si yeye ajitokeze wazi na aseme hii ho chinjo sio mimi, ni mtu fulani. Wajidin magaca ku qoran iyo kumbali soo saar wajidin ziko aina nyingi za wanaume za na za wanawake. Sheikh ile mimi alivokemea na ameahidi baraza la marka u jeedin asxaabey in dad oo Allah magciis ku soo qoray koobaha caafimaad ay ku helayaan asxaabey koobii xunka aha oo musqusha lagu galay ay ku soo qoreen magaci Ilaahay si caafimaad ku helayaan caafimaad ma helayaan in cudurkana uu saameeyay in Ilaahay magciisa ay ku dheereen ay ku qoreen war umad Islaamka heed oo yaani wadankaas u dhalatay way itixaameen ayan Ilaahay uu itixaamay ilaahi laakin waxa ka baryayna fafanayn kood ilaahayna ma soo gaarsiyo masiibadadan ilaahayna ma soo gaarsiyo balaayadoodan allah ayaga ku koobo anaga ilaahayna ma soo gaarsiyo inta islaamana xayato ilaahayna ma soo gaarsiyo in adkaarta nooga filan anaga inaa ka aqrisano inaa maxay heeto sanki xirxirano inaa gacmihi golofis gashano inaa maxaa ku dhahay is xirxirno inaa is tahano ma ahan waayo ilaahay waxba kama qasoono waxbana marka alxamdulillah ilaahay hanaga xijaabo ilaahayna shart wixii ah oo inta islaam allah ka xijaabo asxaabey bal ila dhageysta shiiqaan oo joogo hargeysa anigu waxaan u bixiyay mataqaana quraanka soo baaray corona virus somaydan maqal ama virus corona ilaahay quraanka aanu ka soo helay fadhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas وحنون لو صلي ذي نوع عيسي أو كلا اسمه تعبنا إما كل كلا عرية سمع وحنون كين موسى سامير لو صلي ذي نبي الله موسى وكل فادها لغام بوري سامير يو سو كفر يقال لما أمدي وما أصنام وما ثمانية عجلي فإن لك في الحياة نلوش النحذي هذا وحق وسوغا أن تقول إنا تراضو لا مساس الله اسمه تعبت كلا عرى لا اسمه سلامه لا اسمه تعبت إما كوحابة إما كوحابة صور علي يانو كان كتاب كهي نسي قريعا صوحي دول دم بالي لما أنت وادار كسن عالم كوي كان هلكم مرأي والله سعوتا إله الله مساس كان لك إلالي إله الله مساس كان لك إلالي إله الله مساس كان لك إلالي إله عالم أنك مساكين بانو عالم كي شاكين نكليارك عالم كي شاكت الدقالها عنونك يفيرسك إشو مقبر إشو آني كبري أيا كوريري دقالوه أدوان بربوري سعود مجرو عالم كمو يسكو داتي إله هو النقض عفا الله أنا قد أغدقاغ نقو موسى مين يدي وافقوك بسوالنا هاي الله هايو أنا غي مسلك بنا غي آمين إله هو مسلك كببالي إله هو نقب ببالي إله هو دلك النوغة ببالي إله هو دلك النوغة ببالي إله هو دويدة النوغة ببالي إله هو دكتي سنة غي معاصير هو البلنت إله هو إله هو نوضو القاض إله هو مدى نوصى هنوني إله هو مدى نوصى هنوني ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار marka asxaabey alxamdulillah waxaan nahay dad islaamay waxaan ugu faa'iideysanaynaa fursada qaaliga oo allah raxmaankeena nasiiyay inaa ku duceysano adkaar aqrisano marka alxamdulillah ilaahayna waa naga badbaadinaya bal ila daawada la takhaf tawakkal ala allah wattabi' ta'limat alhimaya
وأكثر من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. أسأل الله أن يحميك من هذا الفيروس ويحمي بلاد المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. أصحابي الدعاء سحكا قرسانينا إلهي سبحانه وتعالى أصغى نقع إجابايو أنقى بإسلام هاي إلهي دين دي ساكو حرنا هاي إلهي نكو حرنا هاي وحب إسو كردنا يسمى لهان إنا سنكا مريكو حرتيد إنا قعمهي محاي هيتوت قولو فسكشتيد إنا محاي هيتوت إن إس إتحادد إنا استجوبتيد ina sujubtid wax macna ay kordhinaysid malaha ay kordhinayso malahan in waxa muhiim ah ina allah subhanahu wa ta'ala ku xirantahay in marka albaabkaaga ka baxaysid adkaar akhrisid adiga dad maantaadne isku masaxid markii aw ilaahay gurigaada doona wad ku soo cirshane in sidoo kale inta adkaar akhrisid in asxaabey hadda wadankan ay joogno oo hawaykee hita asaga naftirkiisa waa laga sheegay laakiin allah subhanahu wa ta'ala yan tala saaranay taladan asaa u diibanay ilaahayna nama dayacayo adoomadiisa nama dayacayo ilaahay dadka ku xiranay ma dayacayo ilaahay wuu ogyahay wa ilaahay waa qafur ruuxiin waxaa laga yaabaa adoo wax badan isku suubiyay yaani difaac kasta sameeyay haddana ilaahay ku keenay marka alxamdulillah ilaahay wuxuu qof walba wuxuu ugu talagalay uu marayaa ilaahayna qof in qof walba wuxuu ugu talagalay oo maraya qof walba ne wuxuu ku dhimalahay way diyaarsan tahay way qoran tahay in ilaahay wax kasta asaga awoodo wax kasta asaga gacantiisa ku jiraan saas darteed marka allah naga xijaabo ilaahayna maxaa la dhahay sharta allah naga xijaabo sharta waxa maqla jira reedo il idag allah naga dhigo il idag aan is maqlin إيدك الله نقدره أنا وإسلام إلهي نما فدنايو إلهي نبلايو أن داول هن إلهي نمتصو ولو ما ده ما دوي كهذا شيء بحنا ده هن أذكار الله أخشته قرآن كإلهي بقولته وني أفرته إلهي وحجابه يا وأنا صح إلهي نسبة marka alxamdulillah waxa waay qofkii todoba faatixa akhristay xataa duu xanuunsan ilaa waa caafinaa qofkii xanuunsanha qof xanuunsan hadii aad tagtid oo todoba jeer faatixa ku masaxdid waxa waay waa daawo quraanka ilaahayna waa daawo ilaahayna maxay dood quraanka waxa nuu soo dejiyay inuu ilaahay nagu caafiyo ilaahay ina caabudno marka waxa fiican ilaahay inay ilaahay ku kalsoonaano ilaahayna waxaan hadda wadankan waxaa la dhahay in iskuulaadka meel kasto oo la isku imaado hala fasaxo saas darteed dugsiga ilmaha ay noo dhigtaan madrasada xitaa waa yaani hadii aad wadanka joogtid waxaa ku qasban tahay sharciga inaad qaadatid hadaydan qaadanin waxa waay waxa laga yaabaa inaan dhibka la kulmo misna haddana macalinkeena ilmaha dugsiga wuxuu jeclaystay inuu ilmihii cashirka eena ka baaqanin oo shalay galabtii hal dugsiga la iskugu tagay wuxuu dhahaynay anaga dad islaam ahaanahay ilaahaynu ku kalsoonahay ilaahay wuxuu uunu keeni rabane cid naga celinaysa ma jirto ilaahayna nama dayacaayo ilaahayna wuunu ogyahay bis laakiin waxbarashadeena si ee noogu habsaamin oo yaani sharcigana waa diiday sida noola dhihin yaani waxbarashadeena waa wadanaynaa xiliyada qaarne oo yaani lays arki karane waa la kala wareejinayaa oo yaani waxaa laga dhigay subaxdii aroorta hore ilaa laba saac dugsigu waa xilligii yaani xatii haddii ay jirto dowladda inay soo kaawacday meelaha fafiiriso haddii ay jirto xitaa waa la ogaan karaa waxaa kaleeta ilmaha gurigooda lagu bari karo oo macalimiin oo u diyaarin karaan macalimiinta maasha allah anaga dad islaam ahaanahay waxaan ku qasbanahay inaan maxay hadood sharciga islaamka aa qaadano ilaahay qadar lah maasha faalah ilaahay wax kasta uu awoodaa isaga gacantiis ku jiraan marka saas darteed asxaabta maasha allah ilmaha ayaa waxbarashada laga reebin oo yaani diinta ayaa laga reebin xitaa haddii macalimiinta ay soo fasaxaan haloo sameeyo in guriga ilmaha wax lagu baro
waxa waaye cunka quraanka uu ka dhumaayaa guriga ha laga dhiso quraanka waxa waaye arrinta ugu horeysa oo ilmaha la rabay in la baro ama lagu tacbo waxa waaye diinta ilaahay diinta islaamka waaye marka asxaabta qaali sidaas sidaas darteed waxaan jeclaystay maanta videoga inaan idinla wadaago maadaama oo ka hadlayo garoon feeska ilaahay naga xijaabo ilaahayna hana caafiya ilaahayna maxay heetood hanaga badbaadiyo shartiisa inta islaamana allah ka badbaadsho gaadaan fafaninkeeda ilaahayna masoo gaarsiiyo ilaahay sharta hanagu dhinac dhigo ilaahay qeyrkane hanoo furo ilaahay balaayada socotana ilaahay wax nooguma daro ilaahayna waxaan ka magangalaynaa inaanna soo saameynin marka alxamdulilaah waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.